xamse khayre madaxa ololaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xafiiska uu ku leeyahay magaalada hargeysa xisbigaasi waxa uu ka hadlay kormeerro ay ku mareen goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharka codbixintu ee gobolka maroodi jeex isagoona sheegay intii ay kormeerka ku jireen inay arkeen 7 goobood oo ku yaalla gobolka gebiley iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolkani maroodi jeex oo wakhtiga ay furan yihiin ay baal marsan yihiin wakhtiga ay ku heshiiyeen asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinku waxaana caddeeyeen inay kalsoonida kala noqon doonaan komishanka doorashooyinka somalilan haddii goobahaasi ay soo gudbiyeen waxay ka qaban waayaan iyo afraad iyo maanta oo maalintii u dambeysay wejiga koowaad xidhmaya waxaanu la kulannay waxyaaba runtii aada looga xumaado oo naga shiki keliya kalsoonidaan ku qabi karno komishanka heer gobol ee halkaa jooga aan idiin sheegay marka arrimahaas waxay yihiin waxaanu ka war helnay galabnimo in xisbiga kulmiye iyo guddoomiyaha komishanka ee heer gobol ay 7 goobood oo ka mid a magaalada gebiley dhexdeeda muddadii ay shaqo furnaan lahaayeen goobahaasi muddo ka baxsan ay shaqayn doonaan iyada oo aanay la joogin muraaqibiinta iyadii goobaha loo joogtay iyo cid kala toona dad aanaan garanayn oo xataa dadkii magaalada aan ahayn baa goobaha ka howlgelayay anigaa si shaqsi ah u soo maray 7 goobood 4 ka mid a waxaan dul istaagay goobtii horreysay 6:45 sida sharciga u dhigayo ama nidaamka hawsha kaadh qaybinta ee goobaha lagu maamulayo goobuhu waa inay furmaan 7 subaxnimo 6 waa inay dhammaadaan markaa 6 ay dhammaadeen haddii ay cidi goobta joogto cidda waa loo dhammaystirayaa lama ogola in cid kale oo dibadda ka timi ay ku soo biirto inta markaa kuyiga joogta loo dhammaystiraya nasiib darro goobaanay cidi joogin baanu ilaa 8 marnay hase ahaatee guddoomiyaha komishanka iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo dad sheegtay inay yihiin ururbeeleedka hooda leh oo maalmahanba gebiley jaamacadda ku shiray arrintii fadeexadda ahayd ee basas ay ku qoran tahay oo dad lagu soo gurayo ayaa la keenayay goobaha gebiley xisbiga wadani in ka badan 30 goobood gobolku waxa weeye 70 goobood 30 goobood baanu muraaqibiin geysanay arrintaasa walaac weyn nagu riday waxaanu shirkan shiraayad u qabannay inaanu kalsooni darro muujino komishanka heer gobol waxaana nagu baaqaynaa guddida anshaxa iyo komishankaba muddo 24 saacadooda goobahan ugu soo gudbinay inay wax kaga qabtaan haddii kale haba yaraatee wax kalsooni aanu ku qabi karna ma jirto kale xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu soo dhaweeyey eedeymaha guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinku u soo jeediyeen kaasoo ay guddidaasi ku tilmaameen inay jebiyeen xeerka anshaxa doorashada xisbiyada kulmiye iyo wadani guddida anshaxa wixii ay soo jeedisatay waa qaadanaynahayo lanagu helana diyaar baanu nahay sharciga tan lafteedana guddida anshaxa ka hadlaya waan u dirayaa xil baa ka saarnay iyaduna howlaha ka hawlgasho waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.